كونكان آدميجا جوغا قفك استاكر بدي سيو كاستي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لعطو هلا بودين كشي كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقشتي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان سلام عليكم سلام عليكم ماذا فيحنو ورمانتا نيجيت كني ميدا هنقول قاعد موتين لوقا لمحوها هذا رقلا نسان كاسا ناها قرابه هذا حقا نقصوا كشورت kun ka u dhan is sabax baabuur leh sheenay ka dambe ka heeray ma banaga neeb na dhaaf dhii wariya aniga sabax kuma iimaan ee si saw dhaga dheera magaalada ay keenay safiirka la hawgafin ee madaxweyne farmaajo wuxuu kulan gaaban la qaatay madaxweynaha mareekanka Donald Trump kullay ban mareekan inuu yahayna waa u sheega oo cashuur aan lagu lahayn arimo badan waxa wada hadleen Trumpna wuxuu yiri amniga waa kala shaqeynaya farmaajo muwaadin aan garab siinayaa taa Washington waa kuwa xusumaya maadaama ay dalkaaga laba tahay ani maxaa dhilay ma kasee madaxweynaha farmaajo walida tadam asqabo asku daasaniin wariyaha maasha oo madaxweynaha Trump uu booqanayo waa Falastiin iyo Israa'il labadoodan u kala dab qaadayaan u yiri kulli dab haduu sidana wuxuu ku dhajinayaa waa leeqaan waa Falastiin laakiin haduu wax maqla run waa loo sheego Israa'il inay suuqtan horo loo safaaradi maraykanka li gabgab leey talaabiba hak korore gudisadii jeelahay meel mar waaytay war madaxweyne ku xogeenka Puntland in ninka la dhahay camay oo markuu hadlayo farool iyo Cabdulla Gaas iska bareejeenayo waxa uu yiri shabaabkii aan qabanay oo aan xamar geynay shabaab ay ku biireen war ninka sidee wax ka yihiin shabaab oo xamar keenay iyo u dhiibay war gabadha ayada sargaalada ahayd waxa dilana shabaab maahan ee doobta la'aan hayso oo qari ka wata ayaa ku jeexay la yiri haddii markuu damciyay ayadana iska dhicisay waqooyiga galkacayaan lagu dilay marka sargaalada loo gafay bay ahayd gabadhaasi xaal si xaal kullay waa amooday wardiyo gabadhu qoriga ayay ninka ku qabsatay marka hindiya gabadhii ninka ka goysay haajiga ayuu been la midtay wareedha war ma haysana madaxweynihii galmudug xaaf ninka lahay cadaadada jaad badan uu geeyay cala masaarkiisana waa baaqday wuxuuna ku eedeeyay madaxweynaha farmaajo inuu ka daahay marka maxaa laga cala masaaraya maba la iska dhaafo asaga dhan cala masaarka adii baartay haaf baartay haaf angata oo aadar maxaa laga cala masaaraya soo kilan la iska tagay isagoon laba cala masaarin wariyada war ma yihiin gabar qatar ah soo baxday oo axmed buurba ka fiican marka kaaba daranba waxay tahay waa mechanic baawurka intee kala furfurtay hadana isku xireysa wariya axmed buur la waan heegana gabdho iyo gabdho gordaayana walaalay soo bidiniin sheek marka gabadha ragiibo ay ka farsamo fiican tahay la yiri magaciidana waxaa la yiraahdaa nasraxa jacabdirta wariyada mechanic ma aha madaxa oo hoos mare waa nin dawladda taageersanaa Venezuela dad banaan baxay oo araysan baa dab qabsiyaal iyo baasiin ku shubeen madaxweynaha wadankaasna wuu aan jabaad dadka banaan bax dhigay wuxuu yiri ninka la gubay dhowr qof aan u arayaa wadoo qof siin doona oo banaan baxayaasha kamida oo madaxweynaha Venezuela Adermiano Fayobeynba war meeqa madaxweyne oo madaxalaha joogta maxaa kaliya isku tusa Trump aan joogo rag badan jooge war dhiyo madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraay Adermo waale ee xisbigan wadani ayaa ku tilmaamay kaliya taliye waxaana ku eedeeyeen saraakiil ka tirsanaa wadani xisbigan wadani oo iska xilxiray oo cirka u diro yiri xabsiga mandheera liinta ku cabaan wariyaha mandheera xabsi maane waa magaalo Soomaaliya laga dhacay asalkeed Kenya ku taala hadda banda waana saarnaa 9 bilood bisha Soomaadligeedana hadda looga qaada la yiri marka gabdha la sheekaysaa ay ragga dhacay maane warnimay oo shaqo lagu qabtay sidii balaasa oo wiilka la yiraahdo ilkacse oo dhigayay niman waa weyn oo magacyo nool anaga oo xataa xilal noo haya ayaa ka qayb galay maxay leeyahay ma taqaanaa wareedha nimanka waa weyn ma digrinayeen war ma aan dhageyso heeska loo qaaday ma taqaanaa waxa heeska loo qaaday ma taqaanaa wax raran jicliya ruux de ruux loo qaaday ayayna wax ka daba leeyihiin rigde ilaahu naaweyn danger lanki aanu ku sugaa fool iyo walu tuse lanki haanasay wal ku sugaa iyo seen taal wariya naga tag nimanka gabdha sirwa loo galiya rig u dhahay duruf aan geysa meesha dumarka meesha isugu imaadi fada badna waan iyo ilaaqda meesha baa fara badatay inuu kala kaxay iyo meesha oo nolosha la qabtay war bilaan hadirtaysan buus gadaayeen badana